urur siyaasadeedka horseeda ayaa waxa uu ka mid ahaa ururadii hogaaminayay madax taabashada 1,000 qof ee looga baahnaa urur siyaasadeed kasta, isla markaasina cududdiisa taageero ku soo muujiyey gobollada Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Ceerigaabo. Haddaba maanta oo ay madax taabashada 1,000 qof ku soo afmeermaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxa uu si mugweyn ugu muujiyey taageerada ururkaasi ku leeyahay magaalada Laascaanood, isagoo halkaasi ku soo bandhigay tiradii madax taabashada ee looga baahnaa tiro ka badan. intaasi kadib guddoomiyaha urur siyaasadeedka hooseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal oo madasha ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaasha cududdooda ku soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, khaasatan gruubka reer Xuseen ee maanta xafladda ku muujiyey cududdooda. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Waana muujiseen runtii aad iyo aad baa muujiseen. Hawshan ma aha intanaa tii ka weyneed wey noo soo socotaa. Mar labaad waa idiin mahadnaqayaa. Aad iyo aad Maxamed Cali, Aden Television, Ka Star. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.